kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkayga falanqaynta waxa aan ku soo qaadanaa mowduucyo kala kaan ah haddii ay gudaha yihiin iyo haddii ay dibadda yihiin, kuwaasi oo ay noo falanqeeyaan aqoon-yahanno aanu aqoon bidayno si ay dadku uga faa'iidaystaan guud ahaan bal dhacdooyinka iyo waxyaabaha kale macluumaadka ee cilmiga ah, kuwaasi oo takhasuskoodu ay arrimahaasi yihiin. Toddobaadka iyo barnaamijkeenna falanqeeyaheennu waa Cabdirasaaq Cabdillaahi Ibraahim. Shahaadada masterka ayaa uu ku sitaa Research and Data Analysis, waxa kale oo uu digriiga koowaad uu ku qaatay Statistics ama xog ururinta. Waxa kale oo uu shahaadada uu ku haystaa dhinaca beeraha Agriculture and Resource Management. Dhinaca kale, arrimaha bulshada ayaa isaguna uu ku haystaa oo ah cilmiga arrimaha bulshada. Wahagaag waxaan filayaa in falanqeeyaheennu uu soo diyaar garoobay cilmi badan aa ka heli doontaan isagoo barnaamijyo horena halkan inoogu soo gudbiyay uu ka mid yahay research-ka. Toddobaadkan iyo mowduuceennu waxa weeyaan statisticska amba tirakoobku ama xog ururintu faa'iidooyinka. Marka ugu horeysa inaan weydiino Cabdirasaaq, maxay tahay Cabdirasaaq bal arrintaas? بسم الله الرحمن الرحيم سعود في فيصل الله دي هذا يوم هاد سنة هاي فرصة دا غالية يا تسي سي حد يعني سكوت يا سؤال شو جواب تي هذا استاتستيك هذا هو وعلمي خاص أه سيدي مركا حق لو كلا إن مقارنة سا لو هلي لها أي أي وجو مهم سن مركا استاتستيك هذا هو برشة دا حبكة لجو سو الرؤية حقته لجو لفقره لجو حبيه لو نسوي شيء ديو ان هب aad u xirfadeysan oo marka cid waliba fahmi karto xogtaas oo caawinaysa qorshihii marka la dejistay ee dawladdu dejisatay ama ba maxay ahayto private u dejistay taas oo marka lagu go'aan qaadanayo ee hore waxa loo yiri xog la helayaaba tala la hel marka statistikadu waa cilmiga xogta lagu helayo waxaaga een maxay bal muhiim u tahay statistikisku ama xog ururintu marka laga eegayo dhinaca go'aan qaadashada mas'uuliyadda dawladda marka aynu ka hadlayno xog ururintu waxa weeye waxa ugu muhiimsan ee lagu go'aan qaadanayo waa go'aan qaadashada ugu wanaagsan ee dawladda qaadato go'aanka ku saleysan xog statistika ku saleysan marka go'aan ay dawladdu qaadanayso waa inay heshaa xog statistikisa waa inay heshaa xog taas oo marka xaqiiqda ku saleysan taas oo leh tayadeeda kana tarjumaysa xalinta dhibaatooyinka jira oo ku saleysan xogta statisticista iyo cilmi baarista go'aan qaadashada wanaagsani waa marka ay dawladdu inta badan isticmaasho xogta statisticada taas oo la hubiyay sugnaanteeda kalsoonida lagu qabo waqtiga loo baahan yahay in la helay xogta iyo sidoo kale habka ugu fiican ee lagu soo ururiyo statistikada ama xogta sidaa awgeed mas'uuliyiinta dawladdu waxa ay qaadan karaan go'aan ku haboon xalinta dhibaatooyinka jira ee ka jira wasaarad ama hay'ad dawladeed taas oo markaas ay raacayaan amaba ay siyaasadii markaa u dejisnayd amaba qorshayaashii u dejisnaa haddii aan eegno bal sidee ayay muhiimaddiisa haddaan sii wadno bal faa'iidooyinka statisticsku ay caawinayaan dhinaca mas-uuliyiinta iyagana go'aan qaadashadooda iyo waxyaabaha ay higsanayaan baryadan looga waran haddii aynu eegno markaa waxyaabaha ay higsanayaan mas-uuliyiintu waxa ugu wanaagsan waxa weeye horta in qofka mas-uulka ahi marka uu go'aan qaadanayo ama hawlu qaadanayo ay hawl cilmi ku salayso noqoto markaan go'aan qaadashada wanaagsan ee dowladda waxa inta badan lagu saleeyaa waxa weeye statistikada ayaa caawisa sidoo kale waxay ogaadaan meesha loo socdo iyo meesha laga yimi waxayna isticmaalaan inta badan qorshahooda joogtada ah tusaale ahaan haddaynu markaa tusaalooyin yar ka soo qaadanno muhiimadda ay wax soo saarka u leedahay statistikadu waxay door muhiim ah ka qaadataa
go'aan qaadashada la xidhiidha wax soo saarka dalka waxa ay ka jawaabtaa su'aalahan soo socda maxaynu soo saarnaa sidee u soo saarnaa wax soo saarka dalka goorma ayaan soo saarnaa yaa soo saaraya waxyaabahaas oo dhan cilmiga ka jawaaba waa cilmiga statistikada inta haddii aynu tusaale soo qaadano waxaynu ku sii dari karnaa tusaale ahaan wax soo saarka beeraha dalka haddii aynu eegno waxa la yidhaahdaa 90% dalka waxa weeye beer roobaad halka 90% soo hadhay la yidhaahdo waa beer waraab dhul ahaan waxaa lagu qiyaasaa dhulka beeraha amaba la beeran karo 350,000 oo hektar halka beer waraabka lagu qiyaaso 4,000 oo hektar beer roobaadka inta badan waxaa la beeraa haruurka iyo arabikhida marka wax soo saarka beeraha haddii aynu eegno Somaliland wax soo saarka haruurka iyo arabikhida oo ah ay beeraan beer roobaadku waxaa lagu qiyaasaa 200,000 oo tan baa lagu qiyaasaa marka waxa dareemaysaa inaan wax soo saarkeenuna uu aad u yar yahay muhiimadaasi waxa weeye muhiimada ay u leedahay haddii aynu soo qaadano tusaale kale oo wax soo saarka la xidhiidha oo aynu ka soo qaadano xoolaha xoolaha marka aynu ka hadlayno xogta laga hayo waxaa 3 sano markaa u dambeeyay oo ah markaa 2021 waxa la dhoofiyey haddii aynu dhoofka xoolaha eegno 1,979,907 neef baa la dhoofiyey oo markaa isugu jira ari geel iyo lo 2020 iyadana waxaa la dhoofiyey 1,900,450 halka sanadii 2021 la dhoofiyey xoolo dhan markaa 1,279,917 neef halka la dhoofiyey isugeyn oo markaa iyaguna sidoo kale ari iyo geel iyo lo intaas markaa la dhoofiyey halka hadaba xoolaha la cuno haddii aynu eegno amaba xoolaha la qalo aynu eegno dalkeena la qalo oo geel iyo ari iyo lo isugu jira waxa iyagana lagu qiyaasay 3 sano ina soo dhaafay isugeyn inay ahaayeen 1,000,000 weliba magaalooyinka waaweyn marka laga hadlayo 5 magaalo waaweyn intii la qalay oo xogtooda si rasmiya loo hayo waxa lagu qiyaasay 3 sano u dambeeyay isugeyn 1,900,942 neef baa lagu qiyaasay sidoo kale xagga kalluunka haddii aynu eegno kalluunka isaga waxa weeye waxa ugu hooseeya xogaha laga hayo ee statistikista la xidhiidha waxa weeyaan waxyaabaha ugu hooseeya dalkeena ay isticmaalaan waxa weeye kalluunka haddii aynu eegno 4 sano ee u dambeeyey waxaa dalka lagu isticmaalay kalluun markaa dhan 210,680 tan baa lagu isticmaalay oo kalluun ah dhanka warshadaha haddii aynu eegno xogta laga hayo warshadaha shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ilaa 50 warshadood in ay yihiin dalka kuwa shaqeeya sidoo kale noocyada wax soo saarka ay warshadahaasi soo saaraan haddii aynu eegno waxay markaa warshadahaasi soo saaraan cuntooyinka sida daqiiqdoo kale waxay soo saaraan biyahan mooyasaxooyinka iyo kuwaas sidoo kale waxay soo saaraan sharaabka waxay soo saaraan alaabaha nadiifada iyo wixii lamid ah waxa lagu nadiifiyo iyo wixii lamid ah inta badan warshadahani waxay isticmaalaan wax soo saar alaab markaa maxay ahaytay qeydhin oo dibadda laga keenay marka xogahaasi waxay ku muujinayaan in alaabteeni qeydhin ay hoosayso sidoo kale haddii aynu eegno xogta laga hayo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo markaa gaadiidka dhulka haddii aynu eegno sida gaadiidka badda iyo dhulka oo kale tirada markaa gaadiidka dalka waxaa markaa xogta aynu ku haynaa inay yihiin amaba qiyaas ahaan lagu qiyaasay 120,000 oo markaa gaari inay yihiin oo markaa 530,000 oo ka mid ahi aanay markaa shaqaynin waqtigan xaadirka ah oo ay ka baxeen khadkii wadooyinka iyo shaqadoodiiba ay maxay ahaytay ay xumaadeen dhanka markaa shilalka haddii aynu eegno shilalka gaadiidka waxaa lagu qiyaasay inay markaa qiyaas ahaan ay dhinteen sanadii 2020 ay shil gaari ku dhinteen 166 qof inay ku dhinteen waxaana markaa ku dhaawacmay baa la yidhaahdaa 3,214 qof baa ku dhaawacmay baa la yidhaahdaa sidoo kale hantiyo baa burburay ayaa ay soo geysteen xogta dhanka Somaliland haddaynu markaa eegno xogta degida haddaynu eegno Somaliland waxay leedahay markaa xeeb cabirkeedu uu dhan yahay 850 kilometer taas oo markaa ku dherara markaa gacanka cadbeen gacanka sidaa daraaddeed khayraadka ballaaran ee baddeena aynu leenahay iyo xeebtaa dheer waxa ku yaalla dekedo
waxa ugu weyn dekedda barbara oo marka lagu qiyaaso 195 in ay marka wax soo saarka dhoofinta iyo soo dejintuba ay ka soo degaan dekedaha kale ay aanu leenahay waxa iyagana kamida waxa weey laas qoray waa maid xis lagu haya seelac dekedahaasina waa dekedo aanu leenahay oo runtii xogaha soo dhigay waxa ee waa hagaag ee laa in xog fara badan ee xogaha ee dad badan way fahmi doonaan marka xoolay ka sheekaysid kalunki ka sheekaysid gaadiidkii shilalkii waa hagaag waa wax la ururiyo dabeytana la doonayo in lagu hawlgalo amba qorshaha ee lagu darsado waa hagaag ugu dambeyntii bal sidee bay muhiim u tahay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee arrintaasi iyo sidee u caawinaysaa marka ay mas-uuliyiintu ay iyagu helaan ee qorsha sanadeedkii la goynayo amase ee habka statisticsku maxay muhiim ugu tahay bal aada baad u mahadsan tahay saxuufi faysal su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah haddaba xogta statisticada waxay muhiim u tahay in la dabaqo lana adeegsado arrintaasi waxa ay keeni kartaa in mas-uuliyiinta dowladda marka ay helaan marka xog ku saabsan mas-uuliyadooda inta ay inay marka caawiso tusaale ahaan sida aan soo sheegnay xogaheennaasi waxa weeye xogo waaqic ah oo marka aynu ka helnay meelihii ay khusaysay haddii ay tahay beeraha ay tahay haddii ay xoolaha tahay haddii ay tahay maxay tahay ganacsiga wasaaradahaas aynu markaa ka helnay markaas xogahaasaa lagu dabaqayaa waana la adeegsanayaa meel kasta marka waxay u baahan tahay inu odhan karnaa xog sida wax soo saarka kaabayaasha dhaqaalaha suuqgeynta shaqaalaha dowladda bangiyada dhammaan markaas meelahaasoo dhammi waxay u baahanayaan markaa in la sameeyo statistics lagu sameeyo xogaha statisticsada ugu dambeyntii maxaa talaa hebal statisticska laad ka soo jeedin lahaydee si laynooga faa'iidaysto cabdisaaqo ugu dambeyn waxaan kula talin lahaa maadaama aynu ka hadlayno statistikadu muhiimadda ay u leedahay mas-uuliyiinta waxaynu kula talin lahayn mas-uuliyiinta dowladda inay dabaqaan xogta statistikada oo ay sameeyaan daraasaad joogto ah oo ay ku saleeyaan markaa qorshahooda horumarineed isla markaasina waxqabadkoodiisu u noqdo waxqabad muuqda oo markaa la garan karo halkii laga dhaqaaqay iyo halkii loo socday wahagaag aada iyo aada ayaa u muhiimsan yahay kaasi waxa uu ahaa cabdirasaaq cabdilaahi ibraahim oo shahaadada masterka ha ku haysta research and analysis degree kale statisticska iyo mid kale oo dhinaca beeraha iyo cilmiga arrimaha bulshada waxaan filayaa statisticska ama tirakoobka ama xog ururinta inuu si fiican inoogu tafaasilay iyo faa'iidooyinka laga helayo isagoo halkana xogta ee rasmiga ah ee statisticska waddankeena jirtay inoogu soo bayaamiyey toddobaadka iyo barnaamijkeena intaasi ayaan kusoo gabagabayna aada iyo aada ayaa u mahadsan yahay Thank you.